مسؤولين الدولة هوسة دجمدة برعو أو كاشنا يا شقالة وينها الدولة هوسة دجمدة يا مانتا مر لبعض كبل عبي ألا لبلاعدن ويسكو كتشرة عشورورين يسيد أكل من نظافة ده إذا لمر كان لجس مينا يحافظها مجالة برعو وعنا هركع ما يركو يجينك دجمدة برعو سلطان نوح شامع يسيد أكل حجيها فلنت دجمدة برعو محمد شيخ اسمه نور وجدك أولا لحني أيها كساب سنا سيدي كور لوغو قادل ها دخلقا يبليق ده مغالة ده برعو مزوليين تدقمة ده برعو ورباهن تاكولا حدلي قوبها يشقدو كسعتي أيها بلشادة دقمة ده برعو كعصدي وانتا وطبيلة تنتهي وصبتيا فيشي كوباد لبنكني يافري لاتكا وحمقالة برعانو كسامينينا كان بين دخل ورورينا ولوغو عيقلينا يددكيني عشور تصابحيان من دبضان يوقت يبضان بالاقودو دي إنا انتد تاسينو بيانينينا اسكو تشيبينو سمينينا هيبرو آتينو نهاي إنكا عشور تيسكا بلابينا قفل بمركو عشور تبحيو دولد دوسي اسكرب تاغو اي دولد دوسرا اوود يا باور يالانيسا اكو اداجيدي لوغو تلقل الفلسو وعنو بلان قادينا عنوغو إنا نسيدا وغوان اكساني دي لاشاقينو ورشيال مهيما يكام بينو يورنتي ودبانين ينظافادا انتبانو سمينو كامبينكي وكامبينكي لبادان سمينو مدو ده بيشا بده ده كان بينك لبعضنا سمعيني نو حنو كبله وني كي هو رنا لافتة مقالنا ميرا بدن بارنا ده فيني لب بدن وقشينا بارنا كسارنا ما عندنا حدورنا كان بين وضع صعبة وصدح قيبة وضع وضبرنا له ونا لافتة له ودخل ورورين له هنا نسمعينه وحنو كبله بينا مركا دقمة اللي حلا وان ما انتش امك تشوفنه لبعض عشان مكسرت دي حد دقمة اللي حلا يا الله جوا ده ما المها كلنا فارح عمر بكو حكي دونته waxa ku xigi doonta sheekh bashir baa ku xigi doonta farax umar baa ku xigi doonta maxamed cali baa ugu dambeyn doora weydiisho gaari doona qof kale oo reer burca waxa weeyaan isku tashigu inagu naga bilaamaya intaynaan cid kale u qeylin intaynaan cid kale aananan reer burca waxa laga rabaa inuu bixiyo qof waliba cashuurta isaga ku waajibtay intaas ka dhiman dawladda hoose cashuurta adiga kaliya kugu waajibtaa taa bixiso ta qofka kale sugin taada markaad bixiso aya ta qofka kale aanu soo bixin doona insha Allah qofka sare ee buraa shurti ku waajibtay haas bixiyo insha Allah anagu waxaan sameyn doonaa inaan cashuurtaas sida ugu wanaagsan ugu xafidan ugu transparency inaan idin ku qabano idin ku adeegno dadka qurbi joogta reeb buraa waxaan leenahay idin kaale hantida ugu badan ee buraa taala idin kaale guriga ugu badan halka ka dhisan cashuurta soo bixiya goobta tan aanu joognaa waa xudumtii magaalada buraa ama faras magaalihi magaalada buraa waxaanu ka bilaabaynaa ololahan ama kaambeynkan degmada lixli halkan aynu joognaa waa suuqii weyna ee burco sidoo kale uu sheegay waa faras magaalihii magaalada burco marka muwaadin qof kasoo muwaadin maanta waxa maanta madax iyo shaqaalaba iyo gole degan baanu halkan u maraynaa inaad si xagar la'aan u soo bixiso muwaadin cashuurtii sanawiga ahayd ee kugu waajibtay waxaynu uga baahan tahay inaan horumar iyo iyo magaraasa tadawul iyo bilic ay ka muuqato dakhliga maanta aanu u soo kacnay waxaanu ku doonaynaa insha Allah taala sidii horumar magaalada aynu ku sameyn lahayn dadka qurbajooga ee dabada ku maqan waxa lagu leeyahay sanado badan oo dhowr iyo labaatan cashuur sanadooda cashuurtooda oo ay ka mid yihiin seesas waaweyn oo magaalada bartikeeda iyo hareeraheeda ku yaala muwaadinka waxaanu ballan qaadaynaa inaanu discount u sameynno oo aanu ka baqan cashuurta dhowr ilaa 10 sano. Waxa la fulinayaa olole dakhli ururineed waxaan leenahay muwaadiniinta ay ku waajibtay cashuurtu muwaadin soo bixi cashuurta marka lagu yimaado qaanshaagtaadana lagu keeno cashuurta iska soo bixi waxaan sidoo kale halkan uga iftiiminayaa bulshooyinka reer burco sanad kasta markuu bilaabo bisha 1aad ee January ayaa cashuurtu waajibtay bisha January ayaa cashuurtu waajibtay dhammaan muwaadiniinta degan burco way ku waajibtay ee cashuur bixiyayaasha waxaan leenahay marka lagu yimaado ama bisha 1aad ha noqoto ama 2aad ha noqoto ama 3aad ha noqoto fadlan cashuurta soo bixi dadka la socodsiinayna in cid kasto oo maanta sanadkaas uu bilaabmay cashuurtu waajib ku tahay qodobka 2aad aan u soo baxnay waxa weeye in wadooyinka la baneeyo oo tigaha haday noqoto haday kaaryoonayaasha wadada dhex taagan noqoto si ay ganacsigana u fududaado isu socodkii gaadiidka iyo dadkuna ay u fududaadaan iyo qodobka 3aad oo ah in nadaafad laga sameeyo oo qof kasta oo muwaadina oo ka mid ah degmada burco aan isku halaynin dawladda hoose ay u noqoto role model laakiin qof kasta meheradiisa iyo inta ku agdhow nadaafadeeda uu mas-uul ka noqdo
meelaha uu ku arkana la soo socodsiyo dawladda hoose si wada jirana looga wada shaqeeyo waa olole cashuur bixineed iyo olole wada bannaaneed labadaas oo nadaafadeed baan maanta wadnaa inaad iskaaya garab taagtaan baan doonaynaa muwaadiniinta reer burco musa jaamaca burco barigiisa wadooyinka xidhan oo muddo 3 sano xidhnaa goobta labaadna waxa weyn xafiiska degmada lixli horteeda ilaa iyo taangiga xabaalaha ifyaaqro oo halkaas wado xumo badan ka jirtay aan iyadana saaka hadii la ka dhigo buuxin iyo simid aan ku sameeyninay goobta saddexaadna waxa weyn suuqan musa jaamaca ka xiga een koonfurta ama area musaasi sharfaan nuur oo isagana suuq ballaaran ahaa oo lagu soo durkay oo balbalooyin badan laga dhisoon ka bannaynay ayaa la ciga ducaale bukhaari telefishinka sahan burco